mid ka mid ah wasiirada cusub ee Soomaaliya dhawaana oo ku dhawaaqay Ra’iisul Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay munaasabad lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay xilka cusub ee loo magacaabay. Mawlid Xaaji ayaa warkan eegay. munaasabad soo dhaweyn iyo taageero loogu muujinayay wasiir dowladda cusub ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen Duuliye ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, baahda caafimaadka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. xildhibaanada ka soo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in wasaaradda caafimaadka ay wasiir dowle ka noqoto Dr. Maryan Maxamed Xuseen Duuliye. Maryan, maanta wanaageedii halkan aad ku sheegteen anna waxaan uga markhaati kacayaa waqtigii aad ka ay soo mareen iyadii Dr. Samiina Xasan. aniguna waxaan ahaa dadkii garab taagnaa ee la shaqaynayay ee ag joogay ee ogaa dhibka halkay ku soo mareen. waxaan xasuustaa waqtiyada qaar baabuurna ma jirin, dhibaato badan baa la marayay. Maryan intay kaxaysa laba gabdhoodina ay lugeyn jirtay oy meelaha qaar tagi jirtay. Maryan waqtiga waxa weeyaan walaal caafimaadkana qayb baad ka soo qaatay libxaadle, siyaasaddana door fiican baad ka qaadatay. maantana waxaan kaaga fadhinaa bahda caafimaadkood awalba ka tirsanayd. maantana aad u tahay hooyo Soomaaliyeed. inaad dalkeenna dhibka haysta inta ugu badane u nuguli waa haweenka iyo caruurta. inaad kuwaas iyo kuwa kaleed wax walba la jiifo aad daryeel hooyanimo u samayn lahayd. waan ku faraxsanahay nagaya markuu yidhi hooyaa naga tagtay hooyo kale noo timiday waa run. gaangaambiyay guri waa haween. hooyadu waxa weeyaan waa hooyo. Dr. Maryan, saaxiibadeyda qaaliga aad bay u nasiib badan tahay maadaama shaqadii iyada ay lahayd unbaa haddana loo dhiibay wasaaradda caafimaadka. bahda iyada ay hore uga mid ahayd. Maryan ay dalkii dadku uu dayacan yahay, dumarka Soomaaliyeedna maanta way dhiban yihiin. qaar baa geedaha hoostooda ku dhalaya, qaar baa isgoosanayo. isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka maanta dhow dib bay dowladda Soomaaliya u soo celisay. agaasima fiican baa loo dhiibay, gabar wax badan bay ka bedeshay. isbitaalkaasna waxaa la rabaa inaad Maryan ay garab istaagtid. hooyada iyo dhallaanku way dhiban yihiin, dadku dhakhtar ma wada awoodaan. qutulyo daruuriga waa maanta Soomaaliya lala dagaalamaya, qoys walbana baahida bini'aadamka aasaasiga maanta waa waxbarashada iyo caafimaadka. marka walaal, adna allaha kugu astiro xilka laguu dhiibay. anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar haddii Maryan aan ogahay hawshii ay soo qabatay oo ay dalkan ka soo martay dhinac walbaba. waxaad sheegteen inay caafimaadka ka soo shaqaysay, gobollada inay ka soo shaqaysay, laakiin waxaad ilowdeen siyaasaddan inay ka shaqayso. door waxaan ka qaadatay ayaad hilmaamteen. qodobkaas ayaa meesha ka maqan. 5 sano iyo bar Maryan waxay ahayd qoftii baarlamaanka markay soo gashay qadaadka lahayo la tuurayay. waxaa ogeyday soo marta iyadoo difaacaysa qaranka dalka, iyadoo difaacaysa hawsha ay ka soo qabatay iyo waxa isu dhigma inta ay caafimaadka ka soo martay. sidoo kale bahda caafimaadka oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Dr. Maryan Maxamed Xuseen Duuliye ay ka rajaynayaan inay wax badan ku soo kordhin doonto wasaaradda loo dhiibay ee caafimaadka, iyaga oo ballanqaaday inay la shaqayn doonaan. waxaan hambalyo iyo soo dhaweyn buuxda u fidinaynaa wasiiradeena haddii aan nahay bahda caafimaadka, si gaar ah wasaaradda caafimaadka oo runtii nasiib aan u helno mar labaad in haddana wasiir qof dumar ah, hooyo ah, si dareen gaar ah noo dareemaysa culeysyada iyo hooyooyinka bannaanka ku dhalaaya, caruurta nafaqadarada heysa, caruurta koleeraha la jiifa gidaarada, in ay noqon doonto hooyo meesha wasaaradda caafimaadka hadda ay keentay meel ka sii qurux badan ay geyn doonto. marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. waxaan u mahadcelinaa dhammaan xafladan quruxda badan mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii bahda caafimaadka soo qaban qaabisay. runtii way mudan tahay wasiiradeenna soo dhaweyntan iyo midka mugweyn leh. waxaan ka rajaynaynaa waxaa waaye in ay wasiiradeenna
أيضا كاشنا وزير كعافماتك وزير كحجينك أقسم يا شو واحدة دمان بحدا إسبتال هذا قرب سنة إسا إن أي مانتا أن كفلنا إنه جلب علستين هل كان أي فديضة تلاقي تسعلا نمر والبديار لولي هاي فرصة داس إن أوب الدشو فرصة قالي أين يتهاي أو أن قف والبصامرين وزيرك وزير كحجينك وزير الدولة أقسم هو جود سيد الله شيء دمان أيهين dad ka yimid baxda caafimaadka waxaan ku faraxsanahay fasalkan in wasiirada laga dhigay dad dibka iyo dhibaatooyinka caafimaadka ka jiro ka warqabo hooyada iyo dhalaanka ayay muddo ka soo shaqeynaysay muddooyin iyo sanooyin badan marar badan ay faruuriqaynaysato ay tiri waxaan hadii nalka si nala ka yeeli lahaayo horumar nala gaarsiin lahaayo سام ما هانن سام وقف في عنان لهن ما انت هذا قاعد تكو وجرت ترى أنا أنا قرب كذا انت عندنا هاي إن وحي عون هذا يو وحي قرحنا إن نتقنا أنكو قرب سينو هذا قفت بعد عفمات كأن هاي أمبيشن بدنا نوجر أدي أدب وحنا غنا مركان أرجنو ضد عفمات دبدو هذا يعني نوجونه تاس waxa gadaal iyo dhibaatooyinka sidood noo keenay adiga waa ka warqabtaa waa u hambalyeynayo Dr. Samaryan oo ah aqoonyahan runtii muddo badan soo kifaaxay shaqo badan soo qabatay oo aan leenahay wax badan aan ku tabeyno bacda maanta ay noqotay wasiirada dawladda caafimaadka in wax badan ay ku soo kordhin doonto caafimaadka dalka shaqo badan ay hore uga soo qabatay tan iyo waqtigii barisamaadkii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waxaan leenahay toosmadeen waxaanu ka rajaynaynaa isbeddel muuqda in wasaaradda ay ku soo kordhisay dadaalaydmo ugu dambeen wasiir dawladda cusub ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Samaryan Maxamed Hussein Duuliye oo soo xirtay munaasabada ayaa sheegtay inay xooga saari doonto hooyada iyo dhalaanka iyadoo cusatay in sababtoo ah wasaaradda caafimaadku waa hanbuulaha waa wasaaradda ugu qiimaha badan marka waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin dadkiina magacaabay ilaahay idinkiisna waxaan rajaynayaa wax badan in layga tabaayo oo wax badan aad maskaxdiina ku jirto haddana aad inta ka sheegteen ilaahay idinkiis waa qabanaynaa idinkana waa ila qabanaysiin kaligeed fool ma dhaqdo aniga waan dadaalaa inta karaankayga ah ilaahay idinkiis sida aad u sheegteenna waxaan xoogga saaraynaa mother and child healthcare sababta oo meesha aan ka gutinayno waa meesha aan ka gaari weynay muxuu ahaa aan ka gaari weynay taarjidkeena uu taarjidkeena aad u hooseeya markii loo fiiri sabta cara wadamada ugu hooseeya ku jirnaa sababtoo ah waxaan rabnaa inaan gaarno oon higsano hadafka aan leenahay maxaan ku higsan karnaa inaan wadajir ku shaqeyno oo habeen iyo maalin aan wada shaqeyno kumid mitigaas ma wada garanaynaaalin maka wada nahay okay insha allah aniga ninta dadaalkayga waa dadaalaa wuliid xaaji cabdi rtn muqdisho